qarannada Puntland ayaa maanta shir jiraad ay ku qabteen magaalada Garoowe ee caasimadda dawladda Puntland ayaa waxay uga hadleen canshuur sida ay sheegeen sharci darro oo lagu soo rogay qarannada ayaa waxay sidoo kale sharci darro ku tilmaameen warqad uu qoray gudoomiyaha golaha garsoorka Puntland Nuur Ciise Maxamed oo ahayd socodsiin kiisas dacwad qaran la'aan ah qarannada ayaa waxay sheegeen 2022 ee sanadkan warqad ka soo baxday maxkamadda sare ayaa arkeen sharci darro runtii shirkan saxaafadeed oo maanta ururka qareemadu uu qabanayo wuxuu ku saabsan yahay warqad ka soo baxday maxkamadda sare 2022 2020-kii taas oo aan u aragno warqadaasi amarada ay bixinayso inay yihiin kuwa aan sharciga waafaqsanayn maxaa yeelay sida ku cad qodobka dastuurka 17-aad faqradiisa 4-aad qofna lagama qaadi karo cashuur aan sharcigu si cad u tilmaamin waxaanu halkan ku cadaynaynaa inaan qareen helo shaqadii qareenada waxaa lagu joojiyey waraaqdii hadda uu qareenka iga horeeyey uu akhriyay sidoo kaleeto qof kasta oo reer Puntland wuxuu xaq u leeyahay inuu qareen helo sida ku cad dastuurka Puntland qodobka 25-aad iyo qodobka 27-aad sidoo kaleeto sida ku cad qodobka 54-aad ee xeerka habka madaniga Soomaaliyeed iyo qodobka 55-aad ee xeerka habka madaniga Soomaaliyeed sidoo kaleeto qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu qareen helo difaaca sida ku cad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed qodobka 15-aad iyo xeerka habka nidaamka garsoorka qodobka 14-aad dhammaan qodobadaas aan xusay waxay xaq u siinayaan qof kasta oo muwaadin reer Puntland ah dhinaca kale gudoomiyaha golaha sare ee garsoorka Puntland Nuur Ciise Maxamed ahna gudoomiyaha maxkamadda sare oo wareysi gaar ah xafiiskiisa ku siiyey warbaahinta Daljir ayaa ka jawaabay eedeyn ay maanta u soo jeediyeen ururka qarannada Puntland marka hadaan ku hormaro warqadda hadda ee hortaal oo ku taariikhaysan 2/2020 waxaa ka soo baxday xafiiska hadda aan joogno ee gudiga sare ee garsoorka warqaddaas waxay ku socotaa si official ah gudoomiyaasha maxkamadaha darajooyinka koowaad waxay ku socotaa kaaliyaasha maxkamadaha darajooyinka koowaad dhammaan gobollada Puntland waxay ku socotaa waxay magaranaysaa og waxaa ku leh maxkamadaha rafaanka gobollada ogna waxaa ku leh wasaaradda maaliyadda Puntland ogta u dambeysa waxaa iskale qareemada marka qareemadu shirkooda jaraa'id waa ka xumahay waa sharciyaqaanada dalka waxaa laga jawaabaa sida warqadda markaa kulada ogna waa ogaal ogow warkaasaa jira waa sidaas ujeeddaduna waragtadu waxay ahayd waa hirgelin ujuurooyinka iyo canshuuraha qareenada ku waajibi ciwaanku waa sidaa laakiin maxwarka guud dhammaan canshuuraha ay maxkamadu qaadaan maxkamadu waxay ka mid yihiin hay-adaha wax soo saarka ee dalka waxay qabtaan canshuuro oo khasnada dowladda lagu xareeyo ku dhacda qareenaduna waa adeegayaal sharci oo ka dhex shaqeeya maamulka dowliga oo dhisan Axmed Cabdi Maxamuud Universal TV Garoowe